waxa weeyaan madbacadu horta wax sun lagu sheego oo ay isticmaalaan oo madbacadaha oo dhan ay isticmaalaan ma jiro. Midaanu annagu gaar u isticmaalno oo aanu wax gooniyo ku qabanaana ma jirto ee dawooyinka madbacaduhu isticmaalaan oo laba shay ah, actival wax la yidhaah iyo developer oo ay isticmaalaan sawirlayaashba oo ay filmka iyo sida maaragtay dee safayntiisa loo isticmaalo oo keliya ayay horta madbacadu isticmaashaa oo ay wax la yidhaah bahal yaro blade la yidhaahdo oo jaraydka lagu sameeyo na developerka laga gooyaa oo intaa in la eg laba dhibcood ayaa nagu joogaba annaga qiimo fara badan marka wax daadan karo oo meel ka mataqaanaa sun noqon kara ma jirto. Waxaanan idin tusi doonaa inankii oo maydhayo oo dawadiina isticmaalaya dawada magaceedii sida tan aad imika ii sheegteen sida maaragtay aad warka igu faahfaahiseen ay tiraahdeen liiris baa la yidhaahdaa baa layidhi oo liiriskii markaa maayarkii oo wax laga weydiiyey wuxuu yidhi dee hadday madku dadku taataabtaan dee ilmaha ilmihiisa wax ku noqonaysaa dee annagu suncaynkaasoo oo tii hiroshima a lagu tijaabiyey mataqaanaa lagala mid dhigay annagu meesha kuma hayno dee waxbaba nagamay hareen gebigeygaba marka haddii laga wadi waayo arrinta meesha taalla oo annagu aanu isleenahay laylaha meel ka dhac waxbaa jira waxa weeye bulaacad bulaacad baan annagu dariiq dee nagaga daadatay tiina iyadana waanu ka masaxaynaa hood baanu samaynaa wax kale oo meeshaa jiraana haba yaraatae aanu isnaala imika waxyeelaa jirta meesha xaafada iyo caruur iyo wax lagu dhowina ma jiraan soo maad kale markaa haddii laga tegi waayo annaga dembigana haya waa bulaacadda maxaa dariiqa ugu sii deysay iyo khadkaa madow iyo biyahaa madow maxaa ugu sii deysay laakiin wax dawo ah oo ilmaha ilmihiisu wax ku noqonaya oo meeshaanu ku isticmaala ma jiro practicalina iyadoo oo toosana waan idin tusaynaa oo inanki isticmaalay oo haway axmed marlaadgeyn ku isticmaalaya axmed developertan iyo labadan dawo yareeraad sheegtay chemicals ahaan ama isku jirada ay ka kooban yihiin ma hubtaano wax yani la xaqiijiyo idinku aad garanaysaan oo aad aqoon u leedihiin ma yihiin waxa weyaan anigu ma yihiin horta technician balse anugu ninkii meesha lahaabaan laakiin waxaan ogahay damadbacadaydu ma aha ma dhaafsidnaa waa filim kaa yar iyo blade kaa yar ee la mayra oo qorada yareena soo ibsinaada intan bay leegtahay gebigeeduba marka anigu runtii kooran maayo dee cilmi baanu leeyahay waxa oo kooran maayo laakiin wax meeshaa waxyeelo ah de horena nolowma sheegin soma garan wax meeshaa ku jiraana oo aanu isticmaala ama dadku wax ku noqdeen ama aanu anaga waxba ku noqonaba dee mito marka bahashan liidiska la yidhaahdo iyadoo kuma isticmaashaan meesha liidiska waaba ii maqalkaaga waaba ii maqalkaaga muuse mideynkanagba ka shaqaynaysay hawshan muuse ilaa lix sannadood meelahaasa ka shaqayna waxaad uga warantaa dawadan iyo qalabkanaad wax ku isticmaalaysaan sidee baad u isticmaashaan waxaanu isticmaalaa sidii loogu talagalay ee dowladihii waxaan soo sameeyey oo innaga inooga aqoon badan waxaan ay soo sameeyeen sidii ay ugu talagaleen baanu isticmaalaa waxaana haddii ay dhibaato leeyihiin macnaha hadii caalamkaba looma soo dhoofiyeenoo dad baa waxaan ka shaqeeya lixdaas sannadood meynta dadka waddada maraya ay wax ku noqonayaan annagan gacanta ku hayno ayaa dee wax ku noqon lahayn mood maxaad u adeegsataa marka aad ka shaqaynaysaad isticmaalayso dawadan iyo wax alla waxaan marabaa yar ee aan ku meeri ahayn oo aan ka gashado oo galab uunu adeegsadaa ma jiro amaha meed wax gelisaa wax alla waxaan gelna ma jira sidaa imika aan ku isticmaalayno ayuma noo isticmaalay maxaad wakaa dareentaa adigu jirtaaga wax aad ka dareentay ma jirtaa wax alla wax aan muusihii aan ahaayeen meesha la soo garay ahayn oo aan dareemo kale ma jiro waxaanna waxaa sii kordhinayaa marka dawadiisaa loogu maydho waxa weeyaan biyahan uu raacinayo bis waxaa loogu talagalay si qoraalkii bileedka ku yaallay si wanaagsan usoo baxo unbaa loogu talagalay oo keliyaata oo khadkii caadi uga muuqdo meesha markaa wax dhibaato ah oo baashaasi keeni karto ama wax idaacada